ninkeeda waxaa ahaa marwada madaxweynaheedu waano. Waa su'aal taagan haddii dalka ay madaxweyne ka noqoto qof dumar ah, sayga qaba maxaa loogu yeeraa? Dhowaan waxaa dalka la filayaa inay ka qabsanto doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu soo xuli doono in dalka uu helo madaxweyne cusub ama uu ku soo noqdo madaxweynaha hadda talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana sidoo kale xilka madaxweynaha u tartamaya tartamayaal isugu jira rag iyo dumar. Waxaana su'aal aan weydiinay shacabka magaalada Jowhar, taasi oo ahayd haddii dalka ay madaxweyne ka noqoto qof dumar ah, sayga qaba maxaa loogu yeerayaa? Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar oo la hadlay warbaahinta City ayaa sheegay inaysan raali ka ahayn in dalka madaxweyne ay ka noqoto qof dumar ah, halka kuwa kalena aysan ka bixin jawaab fadhiisa. Kulleeta waa hadii naag madaxweyne laga dhigo marwadeeda ninkeegana oo la dhahaa ninkeeda maxaa la dhahaa hadii la dhahaane, kulleeta waa un ninkeeda la dhahayo ma ogi, lama dhahaayo marwadeeda lama dhahaayo, laakiin waa ninkeedii madaxweynaha oo dumarka amase madaxweynaha hadda oo dalka naag u noqoto waxaa un la dhahaa inuu nin oo u yahay unbaa la aqoonsanaa. Dalka muxuu u noqon karaa marka ilaane darajo waxaa loo hayaa naagta ah marwada koowaad ee madaxweynaha ama marwada labaad ee madaxweynaha, ninka dalka darajo ahaan maxaa looga dhigi karaa? Wallaahi hadda darajo camal haddii la dhahaa ninka naagta darajada loo haayana ninkeedana ina loo haayo waa lagu qasban yahay, waana loo haynaho. Maxaa yeele dheh maanta madaxweynihii dalka uu ku dhisnaa oo maanta waddanka dhan uu haayey uu qabaa soomaa, marka waxaa un kulleetaba la fiirinaa in darajada ay iida leedahay asigana la siiya. Ninkeeda waxaa ahaa marwada madaxweynaheedu waano ama marwada oo madaxweynaha noo ah seegeedu waxaa la leeyahay. Ani marka hore maba taageersanay in naag waddanka madaxweyne looga dhigo. Sababta ku taageer weysay? Manan rajaynayaba inay waddanka Soomaaliya naag madaxweyne ka noqon doonto, taas maba rajaynayaba. Raggaaba ka badanba oo jagada madaxweynenimada raggaaba isku dagaalooyo, ragga mar walba ku tartamaya, maka naag boos uma hayno. Ninka waxaa la leeyahay mudanaha koowaad. Ninka naag madaxweyne ma aha, ninkana waxaas noqonaa marka mudanahaas noqonaa. Ninka waxa ka weyn horta inaan aniga isku soo afgarnay inay naag madaxweyne noo noqoto, ma fahamtaadi? Anigaba afgarasho la'aana dhextaale soo maaha, waayo naag maxaa keeni kari waaye inay madaxtooye noqoto, waa maya, ma fahamtaadi? Anigaya isku rigin soo maaha, aniga horta meel aan saarna aniga ma dhammaanida anigayaa nooleeda adiga. Sagal Siman Xasan Maxamed, warbaahinta City, Jowhar.